waxaa guud ahaan bari todalkan Kenya ka bilaaban doona imtixaanada dugsiyada hoose dhexe ee loo yaqaan KCB da waxa maanta ardayda imtixaanka u fariisaneysa guud ahaan wadanka loo sheegay waxyaabaha laga rabo in ay la yimaadaan iyo sharciiga la doonayo in ay raacaan inta uu imtixaanka socdo iskoolka Garissa Primary oo kamid ah iskoolada dawladda ee ku yaala magaalada Tani Garissa ayaa waxa uu maamulaha iskoolkan iga waramay sida ay ugu diyaar garoobeen imtixaankan بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحالة لها أحمد عبد حسن وحانا هي هيد تيتشا غاريسا برايمالي سكول غاريسا برايمالي سكول وحاكا سميني سامتحان أردي بغول يوسيديد أفرتن يأفر قبلوت إلى لحذن يأفر قبلوت إنتا وحاكو جرا هل ويلو اندولا إيو هل قبرو اندولا ويلك إيو قبدا اندولا امتحان كودي ولوغو ترقلي او سبيشل اكزام امتحان كا اياك ما دام اندوليهين ما اركي كران وحي المها اخرين ايان مركا اياك وحالو سمي امتحان بريل بريل كاسنا ولو سو دياري وانا لكيني ويالا مركا وانو سو دياري لينو عرورتي بانو شيغي اللي مانتا ما دام الرهازول تهي عرورتي بانو شيغي اللي ترتيبات كا ايو هابكا ايو نيمان كا امتحان كاو استاغيان وسوبرفايزا باجرا بنان كا لغا سو بوست غري iyo invigilators iskuulka kale ka imaaday boqolkiiba boqolna diyaar baanahay marka insha Allah bin Ilaahay kariin waxaan u maraynayaa waan ku guuleysan doonaa insha Allah imtixaan khair qabo oo dib laan ku dhamaado noqon doonaa insha dhanka kale iskuulada aan saaka tagay ayaa waxa kamid ah iskuulka Ibn Mubarak waxaan u diyaar garownay imtixaanka KCB-da insha Allah ta'ala waxaan rajaynayna sanadkan inaan natiijo fiican ka keenno Ibn Mubarakna wuxuu kamid yahay iskuulada private-ka ah goonida loo leeyahay een iskuulaadka shakhsiga sanadkii sagaalad baan imtixaan u fariisaneyna insha Allah ta'ala sanadii horena si fiican aan u soo baasnay sanadkan inaan si fiican aan u baasno oo wax fiican ka inaan rajaynayna ardayda ilmahaana tiradoodu sanadkan way ka badan yihiin sanadii hore 77 cunug baan u fariisaneysa si kastaba ha ahaatee imtixaanada qaran ee dugsiyada hoose dhexe ee bilaabanaya bari ayaa waxa ay socon doonaan 3 maalin oo xiriira bishaar ahmed daqane CNA garissa